بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دمان وسلامتي هنا خيارت مرتشرف تسوقت من قلهن وحنو ملينا يا ما أنت أرين كان ماشي سوقني من هذا إنير أن كتابته وبزنس أبرتونيتي ما أهن شير قبيل ما أها شير سياسة داد ما أهن شير أروس يا حفلات كله وأرين بزنسه أرين تاس أو لا لبوجي وحنو دمان أقولنا هاي بشهد الصومالية دكون الجبل كوهايو خاصة مجال دان كولومبوس أوهايو إن مسجد ابن تيمية أي جتان أو أي أوجدان ومدة بيلدين آد وين أو الأورنج المركز هو فاليو سيتي إن فاليو سيتي الحمد لله رب العالمين وحوس قاعد توصل قلي ومدة مسلمين تاه الصومالية كنا الكولومبوس أوهايو إن تاريخ ذلك بعدي إن مسجد ابن تيمية أي مديسة يو داركتر رديسة يو محمد كوميونيتي سيرفيس كيسة يو ملاح ديسة يو رجع كشق يو أولم وحيس لقاتين إنه كون يهي كباسة تيغا مساجد كو بهان يهي سيدا لأجل قيد سيان مساجد كنا يعني بلن كنا أخساروا بين إن مساجد كنا أوقفا إديستو وحي هر ديغان بلشرة الصوماليات إنا كفا إديستو oo wixii umadu u baahan tahay oo dhan laga sameyn karo ama ha ahaato meelo lagu ciyaaro ha ahaato garoosariyo ha ahaato dukaamo dhar ha ahaato dukaan xawaalado ha ahaato wax halaale wixii ay u baahan tahay umada Soomaaliyeed in laga qabto talabaad arinta waxaan u deynayaa Sheikh Mukhtar oo inoo sheegi doona qaabka ay ku timi كمبنيغان يشركتان هذا اللي يرادو دبي مول إساي وقايب قادان لهايين اسمها مساء قايب تاس أي قاتين يو شركين وحيوكو سليسين يهي حق ورن يو عدي أباهن إعدانين إيسا إنا إيسا ما يسوتو بيسنس أي كسا ما يسوتو دولكان وين أي قالتاي شركت اللي يرادو دبي مول دبي إمارات إمارات مول أما دبي مول مركز لورنج هذا إمارات مول اللي يرادو عد الله على عدي أيضاً كهيسو إنه يكده قطوا بيزنس أما يكسر ما يسوتو مال أي كوجن عصتو إنه أفيل بالويه هاي وحيابها إن ماشان أفيل بالك كا وحنا ما نيا ورقضها على هيستان أي كورنيهين أنت أنا أرين تعجلين إن مركز هذا هذا الكو حنكون بلعبنا إن دام إن داد مسلمينا إن علماء إن لا تشوكتو هاد أشرف بتشوكتو مال أشرف تشوكتو فردير وحباء قرآن كما أخرده مركي إن شاء الله شريف علي بن كلمة إن قرآن كسو دوين إن شاء الله إن كسو ديار وحين. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفق في الصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد وقال قرينه هذا ما لدي عتيد ألقي في جهنم كل كفار عنيد مناع للخير معتد مريب الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد صدق الله العظيم جزاك الله خير إن هدان سي وضو هوشي إن إمارات مول إن سيدا قابك أي كهلان إيا قابك إياغا إيا ابن تيمي أي حليلان إيا سيدا لغوس الاكتقاريي إيا مشروع عن سيدو كيمي إيا سيدا مسجد ابن تيمي إيا معمول كيسو ay kambaniigan u doorteen iyo qaabka ibn taymiya ay u xusheen kambaniyada iyo dadka ay siiyeen arinta arin ku saabsan insha Allah waxaan rabaa inuu sheekh muqtar ku soo dhaweeyo oo kelmad inaga yiraahdo bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi wa kafaa salaatan wa salaaman ala ibaadihi alladheena istafa thumma ma baad xafladda maanta aan soo nimid waa sidaas waxa way la sheegay waxa ku saabsan tahay businesskaas weyno mustaqbalka rabno inu ka hirgalo waxa weeye magaaladeena ee meeshana saad ogtihiin guud ahaan waxa weeye waxa iska leh mujtamaaca Soomaaliyeed gaar ahaan waxa maamula masaajidka hoos timada waxayna ku timid markii ugu horeysay dadaal masjid uu bixiyay kadibna Ilaahay subhanahu wa ta'ala
وحاو قدرين قعنت أن نصف ضد وحاو يكسو قشو هسي الشيء وميل آدي أدوين ما دام أي تايميل آدي أدوين مساجدك وحاو أود وحاو يكوهر قليو وكو إساتيو موسى وحاو يلهن بعد الله تبارك وتعالى كدي وحالو الصوبة نغي سادوكتين مجتمعا إنه كفايد إستانا رنتا سيدا يدو سلمركا مساجدك ومامول أيو ومامول كيدا قود مساجدك مرول بأوسكالي هاي لكن إن ذاتك وحاو يا صوماليات وما وحاو يا ذاتك مسلمين تا ومجال دقن أي كفى إذا استان نك يا سو وحاو يا أودله ذات بدن بامرك وحاو يصوت رتمي كي هذا جدين مساعد كالج إعلامي ما المعلومة كم ذا أبلكيشن على السعودية ري ما هين وح قرصون وحاو يا هنوس أما هين حاليا نك وحاو يا كفى إذا استان يا هالصو مارك وحاو يقدمه طلبات كيسة أبلكيشن هذه والله قاطعي ما لين جوجو ريسي صدق بقوله حاول أبلكيشن بالسعودية ريي فحنو مالنا يا عصر كي مركز إذا هالحبة كم أولين كل والله قاطعي لكن ذاتكي وحاول يسوع ليي ويكير رأيي ذاتكي وحاول يقاطعي كدي بهذا والله سيك على الرهبي شروط بدن بالو حري ما دام ماشان تايميل أدي أدوين العقد أدي أدو بدن نيجلا يسوع ذاتكي نقول بمركو أركي وحقلا يسدا يتعبو دب مارك وحاول يهان إنك أصدق إسكت شيرين سومالي دو دعاية بدن يشكوين بدن دبن وحوي يربين هنا يوحق قبطان وحدنا إسكمارت هذا لب بدن إسكت تورتورة يشيرين لكن فين الكيمر كي دم بق تطبع وحوي صوب حي دت كاس أو أن أورن كرا وحوي لب جروب واي لب قيود وحوي قيب كم إذا مركوا قيب تمانته إن لا شوك تقيب تكل هذا يجا ما هذا إن المانته كهذا الله محل شهيد كأنه وحوي ما يوم مركي سيدنا وكلنا ويران ما كاد دونا labadaas qaybood marka waxa masaajidku u ogolaaday ama maamulka masjidku u ogolaaday si waxa weeyaan temporary ah inay hawshaas waxa weeyaa u sii wadaan heshiiskii weynaana wali muusan waxa weeyaa waqtigiisa lama gaarin laakiin in hawshaas iyagu maareeyay ay noqdeen dadka markii aan fiirinay dadkii soo abli gareeyay dadka ugu mudan oo maareeyay waxa weeyaa la siin karo maadaama ay shuruudihi iyo waxyaabi aan markaa anagu rabnay ay soo buuxiyeen inta wixii ka dambeeya ayaga waxa la rabaa inay habaystaan waxooda iyo qaabkii ay ummada kale waxa weeyo u sii banig lahaayeen oo ayaga laftooda waxay rabaan dadka ay rabaan inay ka faa'iideystaan waa dadka mujtamaaca Soomaaliyeed oo waxa weeyo laakiin ayaga waxay rabaan inay maamul iyo ogaan arintaas waxa weeyo ka noqdaan kor masaajidka ayaa waxa weeyo ka sii ilaalinaya maadaama waxaan weeyahay hanti ummadeed oo yahay kadibna wixii ka soo baxa ummada umba lagu soo celin doonaa san rajaynayna insha Allah ta'ala oo waxyaabaha muhiimka oo ay leedahay waxa weeyo lagu qabanayo marka kamanigan iyo adeesida uu yahay iyo cida iskala iyo qaabka uu shaqeynayo iyo nidaamkaas oo dhan haddii ragga waxa way wada xaflada qabtay ayaa waxa way ka sheekeyn kara laakiin doorka waxa way anagu aan ku leenahay kamasi ahaan waxa way in si yacni waxa wayahan ku maaragtay yacni aha ku melgaar in loogu magacaabay ragaas inay ragga hadda hawshaas masuulkan waxa way anaga markii loo baahdo ama la gaaro waqtigii shuruudii ay soo wada buuxsamaan in waxa way layska ugu dambeeyo waxa way si kumbuleeda loo saxiixi doona insha Allah ta'ala barakallahu fiikum wa jazaakum Allah khayr wa salaamu alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh ma sha Allah ma sha Allah waxaan filayaa dowrkii masjid Ibn Taymiyah iyo community service ku ay kala hayeen arinta way cadeeyeen een odayaal badan ba fadhiya een golaha een waxa laga yaabaa meel hadal lagu fureyna waxa la yiraahdaa habli iyo hadalba waa tarmaan ducalaan een Sharif Ahmed baan u jeedaa Abanuur oo nin cod kara ah een Sharif Ahmed Muhammad Sharif Ali Abdullahi Abdulqadir Abdullahi Mahmud Qadir Mahmud marka rag badan ba hadal raba een marka inaan hadalka soo koobo een bal waxaan siinayaa Sharif Ali kelmadda ugu horeysa een inuu ino yiraahdo wixii uu arinta ka arko iyo fikirkiisa wixii kaga aadan een dabeedna Adeer Cabdullaahi baynu oranayna kelmadda dheh dabeedna qoladii kambaniga lahayd dhimankii kambaniga mas'uulka ka ahaa ee waxa maaniya waxa inaga jooga een aw saleeban baynaga jooga maanta ee marka Sharif Cali insha Allah ku soo dhawaa Axmadullaah Rabbul Aalamiin hamdi ibadihi shaakiriina dhaakiriin hamdan yoolin habsan aleena oo yakaafi mazida wa usalli wa usallim على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ثم أما بعد اللهم اجمع لنا بين الصواب والثواب وأجرنا من الزلل سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أما بعد أحبتي في الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كيف جزاك الله خيرا
أنا أقفر حسنا يهور تمرك أقفر رئيسه صديقي شيخنا الفضيل الشيخ مختار سيدو أكلا دقائي ما أردتي أرنتان هذا اللوغو بحنا لأنه مقالذي وضياش مقالذي هدان نهي ورير بضنا سوق للمقالذي داد كينا وأكتهين داد فيدنا وضيالا جيران يعني النمو يال بضن أورك أنه اللوغو سوق جارسيا جيران لكن هدا الحمد لله ولله المنة سيدو أردق ورك كلي وح كلير أواي وح صومالو دن وح وضيالو وي دحضو ضيالو مقرت وحن إله الرجينا يا ميل وناكسن واي إنه نقطة مال حق لغو قيبيو مقرت مقد مقد إنو نصوغ قالن إنا باللوضان هدو مساجد لكولي وحن إلهي كرجينا يا إن دتك لو إفيو وسي حق أوحي لو قيبيو إنا نقون نسي متقانا ميس كوستيس وحي لغا ديبو إنتا سان متقانا لا يهي والسلام عليكم ورحمة الله وحن فيلا يا أرنتا اللي سوغو يامي يا وحا أرنتا شركا لو قبتي وإكساكتلي وأرنتا شريف علي كهالي een adar abdullahi sultan abdullahi haj nur ayaan hadda kelmad yar siinaya inta business ka banaan iyo qaabka ay soo mareen intaba insha Allah saciid ayaan noo sheegi doona laakin baadir abdullahi kelmad aan siiyo bismillaahir rahmaanir rahiim wa feenan lahayd inay inta ku ekaatay hadii hadii la sibal baladiyan adib male een waxaan filayaa oto wa ma tiin ergada inta ka soo qayb gashay shirka iyo dimada iyo oda yaasha meesha fadhiya inta badan ma tsintiin baanaayda salaam iyo salaanta islaam ka dhigto salaam iyo salaam aleekum waraxmatullaahi barakaatuh marka waxa weeyaan sida ay odayaashu idin ku sharaxeen ama sheekh muqtar arinta uu abbiray ayay ku asiiban tahay wax hadda ka bedelan oo inta hadal jacayl mooyaan wax lagu sii daro oo micna weyn sameynaya ma jiraan waxa weeyaan meesha la yiraahdo imaraat bool walaaba qaybood qayb ka hadlimayna qaybta maanta loo fadhiya halka kan arinteeda ayaynu wax isaga sheegayna ujeedada iyo hadafka guud ee meesha yaala waxa weeyaan cidii daneeyneysa ee hawsha inay halka hadhowto damac kaga jiro ayaa ummada Soomaaliyeed halka ku dhaqan gobolka kan loo bandhigaya intii hadhow qofaran lahaa maxaa hebel loo siiyay maxaaniga la qadiyay maxaa leena soo geysinay in public meesha laga dhigo oo ummadu ay wada ogaato meeshaasi inay available tahay cidii ka faa'iideysanaysana ay soo shuruudaha hadday buuxin ay buuxiso in la qaadanayo kii shuruudda buuxin waaya sidii kuwii horeba ay wadada uga tageen ayaa looga tegayaa iminkana waxaan kusoo gabagabeynayaa meeshii waa sidaa arrinteediina waa sidaa ay culimadu u dhigtay wada sheekhu u dhigay iyo sharifku ninka mikrofoonka inuu hayaana isna waynu faahfaahiyey wax badan oo kale aan ku sii daray meesha ma yaalin waxa weeyaan marka dee bulshada ha ogaato hawshu inay sidaa tahay xogteeda rasmiga ahee kama dambaystiina ay taa tahay aanu ka hadlayno assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh si aan uga faa'iidaysano marka siciid waxaan aada uga rajaynayaa inuu inoo hore u yimaado uu ka hadlo qaabka iyo shuruudaha iyo arrinta ay kugu xiran tahay iyo waxa looga baahan yahay dadka tenantiga ah imanaya inta ay heerka ay u marayso isaga iyo kambanigooda iyo Colombo City oo ay ku xiran tahay inay soo abruuf gareeyaan meesha warbixinta oo dhan iyo wixii ku saabsan Imaraat Mall maxamed Saciid ayaa noo faahfaahinaya isagaan hadda inuu yiraahdo Saciid soo fadhiiso bismillaah alxamdulillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah amma ba'd awalan waxaan u mahadcelinayaa ilaahay subxaanahu wa ta'aala allah soo nagu kulmiyay caafimaad qab ina sunno keen keenay wax kasta oo wanaag ilaahay ba subxaanahu wa ta'aala iskale isagaana loo celiya marka allah soo nagu mahadcelinayaa kadib waxaan u mahadcelinayaa dhamaan odayaasha culimada diinta ganacsatada siyaasiyiinta dhammaan bulshada noocyada kala duwan ee na soo ajiibay mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waan idiin mahadcelinayaa waana mahadsantihiin soo dhowaada intaa haddaan ka gudbo wixii warbixin ahaa ee ugu muhiimsanaa ujeeddada kulankan waxaa dhameeyey sheekhana faadil sheekh mukhtaar sheekh ibraahim imaamka masaajidka ibnu taymiya oo ka socda boorka aanu kala kulanay ama kala hadalay arinta dhulka Faliyow Chagastin hadaan magac akhlada si kale u taqaaniina
idinka ayaa ii sixi doona. Marka dhammaantiin aad baad u mahadsan tihiin. Ujeedada shirku waa sida waa shir business weeye. Kolley Soomaali baynu nahay inaynu is-eedayno ama maaragtay kala cabanno waa iska badan tahay, laakiin waxaanu ku dadaalaynaa inaanu bulshada Soomaaliyeed ugu adeegno meesha si iyaga dareenkooda iyo rabitaankooda ka turjumaysa. Annagoo isku waafaqsan annaga iyo masaajidku shuruudaha dadka loola macaamili doono waa fajinayna doonana hadduu Ilaahay idmo, awalan sharciga Islaamka iyo sharciga dalka aynu joognay ee Mareykanka, oo midna yahay kii Ilaahay subxaanahu wa ta'aala lagu raaligelinayay, midna yahay sharciga Mareykanka. Haddii laga leexdo waxaan u malaynayaa hawl kale inagu furmaysa. Marka sii dheerayn maayo, aad baad u mahadsan tihiin, waqtiguna waa yar yahay, dad fara badan oo ku casuunaa xataa xafladda waxay ka cudur daarteen dhinaca silibriga iyo doorobabka qabow Ilaahay subxaanahu wa ta'aala xalay keenay, khaasatan dhinacii gabdhaha. Gabdho badan baa hawshan daraaddeed waddada ugu soo kufay oo aanu soo rinidi oo maaragtay soo gaari waayey. Haddii inta aan uga gudbo kambaniga, magaciisu waa kambaniga halkaa ku qoran gobolkan iyo maxaan ku dhahay state-kan ayuu ka diiwaan gashan yahay. Saldhigiisu waa meelo badan, wuxuu degan yahay magaalada Abudabey, Tanzania Daarussalaam, Kenya, saddexdaaba wuxuu ku leeyahay xarumo. Waxyaalaha uu soo saaro waxaa ka mid ah baalka leeyahay juuska, dad badan baa yaqaana junior juice baalka leeyahay oo aad meelaha ka daawataan. Kamarigu qayb ka yahay dharka haweenka uu soo saaraa. Saldhigiisa ugu weyn iyo warshadda meesha wax ka saaray production-kiisuna waa magaalada Dubai. Wixii sumad ah ama maxaan ku dhahdaa iswaraysi ah ama baadhid ah ama baxsi fara badan annaga iyo masaajidka Ibn Taymiyyah oo ah maxaan ku dhahdaa maamulka ugu sarreeya meeshan iyada aynu ka wada hadlayno ayayna dhex martay. Marka waxaan ku soo noqonayaa dadweynaha Soomaaliyeed, waxaa available ah meeshaas qofkii danaynaya ee awooda inuu qaato application baan bixin doonaa. Shuruudaha iyo qaabka boolisiga aan ku shaqayn doonana waxaan ku qori doonaa hadduu Ilaahay subxaanahu wa ta'aala yidhaahdo. Applicationiska business card-ka hadda aad haysataan ama aan idin siin doono emailka ku yaala baa la gelayaa, halkaasaa laga codsanayaa. Mana adka, waa wax aan rajaynayno inuu dadku ku wada qanci doono, maadaama meeshu ay tahay meel masaajid maaragtay gacanta ku hayo. Masaajidadana dee looga bartay khayr iyo musaacado badan iyo wanaag. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa. Haddii aan wax dhaafay, insha allahu waa laga yaabaa dee maaragtay qof bilaadan aan ahay wax waa dhaafi karaa, laakiin haddaan wax dhaafay kulley waxaan rajaynayaa inuu maaragtay shuuqu isaxo. Haddii aan asiibayna Ilaahay subxaanahu wa ta'aala uga mahadcelinayaa raalli ahaada waqtiga badan ee aadna sugayseen, dadkaanu isla sugayno aan islahayn idin soo maaragtay hawada yimaadeen. Aad baan idin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Qofkii su'aal arinta ka qaba aniga ay qusaysa waan ka jawaabayaa. Qofkii su'aal masaajidka iyo boordkana waxaa nooga wakiila Sheikh Mukhtar. Calool furan iyo qalbi furan iyo gacmo furan baad ku soo dhawaanaysaan. Wabillahi tawfiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arinta waxa ugu muhiimsan waxay ahay in la idiin sheego meesha ay marayso buildingkaasi, meesha uu marayo, iyo cidda rabta meesha ay cidda kala xiriirayso. Arinta ugu muhiimsan waxay ahayd inaad ogaataan meeshaas cidda aad kala xiriiri kartaan iyo wixii ka bannaan ee available ah. Haddaba qofkii alaale, qofkii interest garaynaya ama raba, waxaa ku jira meelo sportisa, maqaaxiyaa ku jira, xafiisyaa ku jira, waxaa ku jira jiimam, waxaa ku jira dhaykeerro, xafiisyo home health care loo dhisaangareeyey, baarkinaa ku jira, wax allaale wixii surface ah ee community loo qaban karo dhan baad ka helaysaa. Marka insha allah kulley hadda wuxuu qaybinayaa Siciid, ninka la yiraahdo Siciid, business cardski. Marka business card-daas aad kala soo xiriiraysaan, haddana shirku waa inoo xiran yahay insha allah. Niman badan oo odayaalaba hadal u baahna inay yiraahdaan, laakiin waqtiga aawadii ayaynu u sii weynay hadalka. Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wa bihi nasta'iinu calaa umuuri dunyaa waddiin.
دمان مرتي الشرف تاع عيد والبا أو دقيسينيسا كليب كان وحانو كهالينا هورماركا أي قادي كومينيتي الصومالية كنول قبل كأوهايو خاصة مقالة ديسا كولومبوس أوهايو waxaa jira Soomaalidu intii ay soo degtay Columbus Ohio 20 iyo 50 sano ugu dambeeyay waxay gaadhay horumar business oo aad iyo aad u ballaaran waxa la sheegi kara ama la tibaaxi kara in Soomaalida degan Columbus Ohio ay dhantahay ugu badnaan 70,000 oo qof waxa laga yaabaa 70,000 oo qof inay ka kooban yihiin ilaa 5,000 oo qoys inay ka kooban yihiin ayaa laga yaabaa ilaa 7,000 oo qoys inay ka kooban yihiin ee horumarka Soomaalidu ay ka gaadhay xagga ganacsiga ee magaalada Columbus Ohio waxay leeyihiin moolal aad u waaweyn oo iyaga kaliya u khaas ah waxa kamid ah moolka weyn ee la yiraahdo Banaadir waxa kamid ah moolka weyn ee la yiraahdo Global waxa kamid ah moolka la yiraahdo Universal Mall waxa kamid ah moolka weyn ee la yiraahdo West Mall waxa kamid ah moolka weyn ee la yiraahdo Shabeelle ee xagga ganacsiga aad iyo aad ayay u ballaaratay in xagga masaajidada iyo community ahaan waxa la yiraahdaa waxa ka jira in ka badan 20 masjid ayaa ka badan magaalada Columbus ah inta ay Soomaalidu gacanta ku hayso way jiraan masaajido aad u fara badan oo kale oo dad muslimiin gacanta ku hayaan laakiin masaajidada ay gacanta ku hayaan umada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Ohio khaasatan magaalada Columbus Ohio waxay leeyihiin ilaa 20 iyo ka badan een waxa kale oo iyana hadda aad iyo aad u soo kordhaya een dhulkan aad ka u ballaaran ee baaxadiisu weyn tahay ee awal loo oran jiray Value City ama Shaqal City loo oran jiray oo hadda ay la wareegtay umada Soomaaliyeed khaasatan een mujtamaa Soomaaliyeed iyo een ururka la yiraahdo isutaga golaha imaamada ay gacanta ku hayaan ama masajidka weyn ee Ibn Taymiyyah Mosque and Islamic Center ay gacanta ku hayaan ayaa waxa hadda laga furi doonaa moolal aad iyo aad u ballaaran oo ay dhexdiisa laga heli karo meelihii sportiska, meelihii ganacsiga, meelihii entertainmentiga, meelihii shopping centeriska, meelihii surfaceska waxa hadda kor ila taagan halkan ila taagan guddiga golaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee westiga degan ama galbeedka magaalada degan waxaan u dhiibayaa mikrofoonka mid ka mid ah odayaasha iyo gudoomiyeyaasha community-ga Soomaaliyeed ee degan westiga Columbus oo inoo tibaaxi doona bal inta qaabka baaxadda ay leegtahay iyo baahida loo baahan yahay in la kordhiyo opportunities-ka iyo business-ka horumarka laga gaarayo waxaan u dhiibayaa walaalkay Cabdi Cumar insha Allah Maxamed Cumar بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وحنا لك السلام يا دمان برشدة الصوماليات داون دونت إن شاء الله برنامج كان ير أما كليب كان ما أنت لسكوي مدي هل كان واحد لقوها يا إن شاء الله حفلة للدنيا إن لقاها الله برشدة الصوماليات دقن قبل كان أوهايو سيبا مقالة كولومبوس وضعي ده كان عسي هرو مرضى أي كتلاب ستي كل رك بدن باك سو شيكي برشد و برشد بحد دو بلارن تاي تركوب رسمي ورت الله يا مجلس لكن وحلو قياس أكون تكون إلى تدوات تكون برشد أنا مركا برشو لواتن كيس نود ينتي لسو شو جيبا نو البحر عمر كتلاب ستي حد ده تاي حق وقانتا جامعة ده دلني يرفع بدن كبحين هدي أي تاي جناسيجا جناسيجو وليبا Soomaalidu ay aad ugu farfaroon tahay gobolkana ay ku amaanan yihiin hadii ay tahay heer gobol iyo hadii heer degmo tahay magaalada Columbus maamulkeedu iyo maamulka degmadu aad ugu amaanan horumarka ay ku talaabsatay iyo sida u nooleeyeen ganacsigii iyo dhaqdhaqaaqii magaranaysa nololeed deegaanada ka degan yihiin siiba magaranaysa north dariiqa lagu tilmaamo ama mantaqada la yiraahdo Morris Road waskuna sidaas oo kale weeyaan waxa weeyaan waskana ganacsi fara badan baa ka taagan moolasha lama soo koobi karo moolal ballaaran weeyaan ganacsiguna rugaha ganacsiguna wax walba isku jiraan marka waxa weeyaan bulsho ku amaanan runtii haro markay ka gaareen heerka ganacsi iyo waliba dakhliga cashuuraha magaranaysa siyaan degmada iyo gobolkaba aad bay ugu amaanan yihiin lacag aad u dhaafana way ku bixiyaan way ku amaanan yihiin marka hadii aanu hayno anagu jaaliyadii waska
وسكو سيدا سو كلا نورت كير وسكو كلا دد بدين لكن هدنا أنا عسى فربضن يو ما قرنا سهر ومر فربضن يا كتاعن وحنو دوان كدسنا أو لبسنا ورتيد فرين كيسي لفري مساجد أدوين مساجد كوين مقالة كولومبوس أو ليران مساجد أبو بكر بسديد مساجد هذا كولومبوس مسجد هذا وقوي ويان مركز سومالي دو عامهان وحويان وضد كا يدو سيدا يدون طبعا هاتي لكن مركز نقطة جناسي وضد أن لقو قاري كرن وكاميرا دالية وحي مقرانا يساكو دقاقان وبالله وتوفيقين تاسان مركز كسور قبا قبين يا عليه السلام مرعي وحي magacaygu waxa la yiraahaa amre nuur abdi waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaannu ka soo qayb galay xaflad lagu maamuusay moolka cusub ee Emirates Mall kaas oo maxaan ku dhahay Soomaalidu businesskeeda aad u horumarinayay aad baan ugu faraxsanahay Soomaalidu aad businessyo badan bay ku leeyihiin magaaladan isna wuxuu ku soo kordhin doonaa wax badan waxyaabo fara badan baa laga qaban doonaa moolkaas aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaannu soo dhaweyno dadka oo dhan insha Allah salaam aleekum salaam aleekum raxmatullaahi wa barakaatu magacaygu waxa la yiraahdaa Mahdi Cumar Qaadi waxaan deganahay Columbus Ohio dhinaca markaan hortaadkii ragii iga horeeyay dhameeyay anoo soo koobi doonaa Columbus Ohio Soomaali joogto waa Soomaali aad u horumartay حاجة جناسية حاجة علمية حاجة دينية ودين عربي كلها أنا وحنا بيت مقران كولومبوس لابد كوني أفرتي أنا عروت هذا وطن حاجة ديمت ما أنت وحنا كلها بيسنس ما كلها سكسسفولا إن هر إن بدأنا تعلق من كوكاري مركب وارلوك لوك ليدي لاند أوف أبورتشينتي أمريكا أمريكا ليدي ويا كولومبوس ويا لفت هذا وإن تاي غير كابن بام بيسنس كسمي مركب waxaan oo arkaa Soomaalidu inay tahay dad aan aqalgo ku furan yahay oo noqon kara wax ka noqon kara Britole gobolkan Ohio oo ay wax ka noqon doonaan salaam aleekum raxmatullaahi wa barakaatuh bismillaahir rahmaan rahiim magacaygu waxa la yiraahaa Cabdirashiid Xasan anigoo ku hadlaya magaca ganacsatada Columbus khaasatan nordka magaalada waxa alla mahadiisa inaan maanta halkan isugu nimaano dhamaanteenba in aynu aragno Soomaalidu cadaraa ay ka muujiyeen marka loo compare gareeyo 85 markii ugu horeysay magaalada Columbus hal guri oo Soomaali bal ganacsato iska daayo kuma aqoon wanu ka weynay anagoo Cleveland Ohio ka nimi maanta waad aragtaan transportation-ka home care-rada daycare-rada dukaamadaha maqaayadaha iyo tracking industry-ga ama meel kasta marka laga eego horumarka ay sameysay waa waxay ku soo kordhiyeen bulsho weynta Soomaaliya oo satel gareeyay magaalooyinkan Columbus ku hareereysan horumar Ilaahay mahadiisa oo lagu faano Ilaahay loogu xamdinaqi karo isla markaana ay mahadeeda leeyihiin bulsho weynta Soomaaliyeed oo halkan isugu timid sida daraadeed waxaanu ku codsanaynaa anigoo ku hadlaya mar labaad magaca ganacsatada magaalada Columbus in masaajidkaas meesha iyo dhulka iyo moolka in cusub ay nagu soo biiray hadda laga qayb qaato la buuxiyo la jaarto isla markaana Soomaali entrepreneurship ay noqoto bartilmaameedna waa Soomaalida degan magaalada Columbus Ohio ganahay inaynu dadka u iftiimino buildingka weyn ee la oran jiray Value City aynu la wareegnay haddaynu nahay Soomaali oo magaranaysa aynu ula wareegnay inaynu ku fushano danaheena gaarka inoo ah inaan ku fushano building kani waa building aad u weyn waan soo dhaweynaynaa hadaanu nahay jaaliyada magaalada Columbus iyo gaarkeeda aad baan u soo dhaweynaynaa waa building weyn 200 in ka badan 262,000 oo square feet waa halka waxa weeye 480 waa building runtii 480,000 oo feet square feet marka waa building aad u weyn waxaan doonaynaa in Soomaalida businessyada dhan ay halkaas ugu yimaadaan waxaana khayr ku jira dadku inay meel businesskooda isugu keenaan haday helaan meel ku filan meeshaana waa meel muslimiinta dhan iyo Soomaalida dhan qaadaysa iyo ma garanaysaa dadka residence-ka ina la ah Ohio ila degan qofkii doonaya assalaamu calaykum waxa weeyaa magacaygu maxamuud baleeda waxaan ahay maartay dhalinyarada wadankan maartay ama gobolkan Columbus jooga xagga ciyaaraha maartay in khusus ku ah
معلن سكول بانكا هاي مركاو حويا بلين هذا رتبه وبلين في عن وكمينتي قهرت حوق وجوبة هنيد يا كمينتي جينا مرة تي حوق بيجوبة هنيد هو مش عيارهم بها نقطان با بسنسي ده هنقطان با دي برشة ده هنقطة حوق بيجوبة هنيد مركاو ما شاء الله إلهي بقى عندي نوسو قليي وإلهي نقوم نغنى يو مرة تي دتكي مسعيد يو يدل يردي مرة تي أود صار يبقى حوق بنقوم هنغنى يا السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. مقعي جو حالي هذا جمال إسماعيل. أنا جو حان قبطة دير ساينتست أنا هاي. ما أنت ماشان إنه جوجنا وحواي وبيلدين إنه وطلع قلناي سوماليدا إنه كفا إيدي ستو. تهدا كلا نعكس صدوين إنه حالا بلشوين تا مقالة ذا كلهم بس كنول وحوا بيلي كان وحكتر جمنيا محل ده بلع ذا يسوماليدا يوحل بيزنس إنه كشقيان. تتكان توسينينا وحال شغله اساسا لو قبانيه ان شاء الله. بسم الله الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله ما بعد ان ارت اولا الهي بن مهد علنيا بعد الحمد لله وحن مهد علنيا ان تي فيغا اس ان تي في او ادي اد نوغله شقيهي ان هورمرينتا iyo bogaadinta ان mashruucan aad arkaysan ama aad maqashayn aad baan u mahad celinayna deeqsoona iyo kambaniga iyo SNTV ay wakiilka ka tahay labadaba waxaan kala u mahad celinayaa dhamaan een jaaliyada Soomaaliyeed oo iyaguna si diiran noogala soo qayb galay een kambaniga aan ka socono waxa la yiraahdo Imraad Mall sida hore u maqleysiin insha Allah taala een constructionka waqtigiisu wuxuu bilaabmi doonaa een sanadka cusub bilowgiisa waxa hadeer noo haray oo kaliya insha Allah taala in sidigu noo soo brief gareeyo in business plan-kii aanu diyaarinay isagana 180 rajo fiican ayaanu ka qabnaa in waxa furan oo aan eeclaaminaya maanta dadka wax abalay gareynaya ama interestiga ku ah business kan iyo options ka aanu hayno in waxaanu furaynaa tartan insha Allah taala aanu ugu tala galay dadku inay ka wada faa'iideystaan qofkii awoodiisa iyo daatadiisa ku guuleystana waanu soo dhaweeyneena in si furfuran si qalbi furan sin aan sharciga islaamka iyo ka dalka labadu ogol yihiin aad baan idin soo dhaweeyneynaa dhismaha insha Allahu ta'ala wuxuu ku xidnaan doonaa marka barmidka ugu horeeya uu soo baxo ee sida sharciga dalku uu qabo ee businesska aanu eeclaaminay marka barmidka ugu horeeya soo baxo oo construction permit ah ayuu bilaabmi doonaa wuxuuna dhamaan doonaa xillidan uu hadda ma garan karo aan isleeyahay laakiin sanadkaas cusub kama badan doona insha Allah taala san rajaynayno in aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin marka waxa laba kelmad siinaya dr Abdirashid insha Allah taala oo aan jeclahay inuu soo gabagabeeyo aad baad u mahadsantihiin aad baad u mahadsantahay salaama waxa ila taa jaaliyad dad badan oo jaaliyada kamid ah hadlay muhiimadii dad badan oo jaaliyada kamid ah hadlay muhiimadii iyo ujeedadii meesha la isugu yimina ka hadlay een marka qolada saxaafadu way mahadsantahay een odaygaas iyo nimankii hawsha kala qayb galay iyo wax alaab wax kala shaqeeyay ayaa hawsha wada een hawshu waa meel muhiim weyn oo ah business yada Soomaalida ama Soomaalida Columbus degan wax ay provide waxay koobsanaysa waxyaalo aad u fara badan oo mujtamaa u wada faa'iido fara badan haddii tahay meelaha ciyaaraha haddii tahay jiimamka waxyaalo badan oo Soomaalida businesska ugu jiri jirin baa ku jiraya een sida aad ugu sheegay isaga balaankii constructionka iyo balaan businesski iyo waxaaba haya een isagaana mas'uul ka ah hawsha muhiimadeeda badanna iyo inta badan isaga laga xiriiraya dhamaan dhalinyarada iyo odayaalba intaan ku jira waad mahadsantiin meesha imi aad baan idin salaamaya businesskan ha laga wada qayb galo بسم الله ما أنت وحين أنو دوبينا أما أنو هل كان أذكرك دونتان مقال كوين الأورنجيري إن فاليو سيتي هذانا أي قعنتا كلجا إن أمضى مسلمين تا قريبتنا هذا وشيء دان سيلو كولكسين هاي وقريبت لو قلت لك جريدي كيركا إن مالها إن عيال كعياران أما جرون كي عرورتو دي كيركا أي كعيار لهيد وحلفلا يا إنا النقطة مال آد وين أو جرون عروراد أي عرورتو كعيار كرتو looga sameyn karo waxa la la wixii ay rabaan ee ciyaalku ay ku ciyaaraan ama han noqoto kubadaha ama han noqoto een meelaha yaryar ee waxyaabaha ciyaaraha ay u baahan yihiin in lagu rakibo een waxaad arkaysaan hadda qaybta kale ee u baahan ama aad arki doontaan marka la dhiso sida loo qurxin doono iyo waxa ay noqon doonto iyo waxa ay noqon doonto qaybtan aad u jeedaan waa qaybta loogu talagalay inay noqoto dukaamada waaweyn
oo noqon doonta dukaamadu meesha ay ka soo bilaabmayaan meesha hore waad garanaysaan waa meeshii Value City loo oran jiray waa building ka weyn ee Value City si aad u garanaysaanba qaybtiisa hore weeye wa qaybtaas waxay noqonaysaa dukaamo iyo cafeteriyo iyo maqaaxiyo iyo store iyo gym iyo waxa laale waxa inta ay dadku ay u baahan yihiin baahida dadka ku xiran tahay waxaad ogtiin miin waxa laga dhigi doonaa meelo ragu ku dabaashaan meelo dumar ku dabaashaan salon laga sameyn doonaa ama timashareyaal rag iyo dumar ba waxa laga sameyn doonaa daycare waxa laga sameyn doonaa retail stores oo ah maxaan ku raad dukaamo dhar iyo wixii wax walba gada kabaha iyo saacadaha iyo telefoonada waxa laga dhigi doonaa electronic stores and copy and shipping centers ba laga dhigi doonaa waxa ka dhigi waxa iman doonta meel dhaqtar laga dhigo oo outpatient doctors laga dhigo waxa laga dhigi doonaa iskuulo ama adult cares waxa laga dhigi doonaa women fitness ama meel dumar ku jimicsadaan meel rag ku jimicsado waxa laga dhigi doonaa banquet ama event halls meelo dadku isugu yimaadaan ay ku qabtaan xafladihiisa meesha waa u jeedan waa dhul aad iyo aad u weyn hadaba cid alaale cid ay dani ka hayso ee rabta inay wax ka sameysato ama mahmi business uu ku jiro waxa lagu boorinayaa inay la soo xiriiraan hadba cida ka masuulka ah waxay meeshu hoos maadaa masjid ibn taymiya masjid ibn taymiyana waxay ka kireeyeen shirkado laba ah oo iyagu contract iyagu ku helay baqtiyan nasiib ku helay inay ka guuleystay inay meeshan horumarkeeda ay ka qayb qaataan shirkada hadda aynu duubayna waa shirkada weyn ee leeyahay Imarat Malls oo run ahaantii loo oran karo waa shirkadaha ugu waaweyn ee business-ka Soomaalida ama milyaneerada ay ka mid yihiin ay Soomaaliduna ay leedahay oo ahantii ahaan ay Soomaalidu leedahay company-gan Imarat Malls wuxuu ka falgalaa meelo badan oo adduunka ka mid ah caalamka daafihiisa waxay business-ka ganacsi oo waaweyn ku leeyihiin wadamada East Africa Central Africa South Africa Imarat ama Carabaha wadamada loo yaqaan Soomaaliya business-yadooda waxa laga yaabaa inay noqdaan ama ay yihiin kambaniyada ugu waaweyn ee Soomaalida ama multi-millionaire companies-ka waxay qoondeynayaan hadda inay meeshan ay gelin doonaan lacag ugu yaraan 15 milyan oo dollar ah si ay u noqoto meeshu meel business caalami ah uu ka socdo ay u noqoto mall ka mid noqon doona moolasha waaweyn ee America isugu timaado qaybtan waxaad arkaysaan waa qaybti masaajidka loogu talagalay waa qaybta dheer waxay noqon doontaa masaajid albaabba loo sameyn doona xagan hore muraayada badan baa la gelin doonaa waa la qurxin doonaa waa qaybta masaajidka waxaa loogu talagalay inay ama la filaya inay ku tukato ilaa 20,000 oo qof oo ama khudbadaha jimcayaasha ama qaybaha ciidaha salaadaha ciidaha kale lagu tukado waa run ahaantii waa wax aad iyo aad u weyn wadadan weyn waa wadada Westerfield ee aad taqaanaan hormarta qaybta masaajidka dhinaceeda maraysa waa wadada weyn waa Route 3 waa one of the routes oo Ohio State ay leedahay state-ka Ohio uu leeyahay waxaad arkaysaan hadda qaybtaas waxaynu ku soconaa oo hadda sii galeynaa qaybta gawaarida iyo qaybta dambe xagga dambe ee gawaarida lagu parking garayn doono ama loading dock la yiraahdo loading dock-isku way badan yihiin track parking-kuna aad iyo aad ayuu u badan yahay waxaa la filayaa inay ku parking garaysmi doonto in ka badan 300 oo track inay ku parking garaysmi doonto qaybtan aad u jeedaan loading dock-iskan waa la isku burburin doonaa waxaa laga sameyn doonaa parking aad iyo aad u weyn oo aad u caalami ah geedadkii in iyo out-kii waa u jeedaan waa kuwan entrance-kii iyo exit-kii waxay noqon doontaa meel run ahaantii bulshada Soomaaliyeed ama bulshada Mareykanka guud ahaan ama dadka muslimiinta ah khaas ahaan ay uga faa'iideystaan haddana waxaanu idin tusi doonaa ama view-ga dambe waxaad ku arki doontaan meesha oo dhan korkeeda ama qaabka building-ku u sameysan yahay iyo wadooyinka ku yaallo ayaad arki doontaan mar dhow waxaad arkaysaan hadda building-kii weynaa ee Jalastiinka loo oran jiray ama Value City ee ay la wareegeen ummadda muslimiinta ah ee ku nool magaalada Ohio khaasatan Columbus gobolka Ohio khaasatan magaalada Columbus iyo opportunity ka socda iyo sida laga dhigi doono iyo waxay noqon doonto qaybtan aad u jeedaan dheer waa qaybta masaajidka ahayd ama loogu talagalay inay noqoto masjidka
toos kaaga ayaa u soconaysa een waxaad arkaysaan waxaan idinka tusaynaa view guud oo korka oo dhan inta uu ka kooban yahay sida uu yahay een sida u jeedaan qaybta dheer waa qaybti masajidka noqonaysay waad u jeedaan een meesha sawirkeeda een waa meeshii weyneed ee Orange Valley Value City haddana insha Allah loo bixin doona Emirates Mall een wadada aynu hadda ku marayna waa wadadii Westerfield baynu ka duubayna een space-ka iyo guud ahaan inta ay meeshu leegtahay waad u jeedaan waxaa lagu qiyaasay inta dhisan 480,000 square feet een waxaa laga filayaa in laga hirgelin doono waxyaabo aad iyo aad u badan oo ay ka mid noqon doonaan F&T's halls meel shir lagu qabto meel jiimam ah een dumarku meel ay ku jimicsadaan ragu meel ay ku jimicsadaan iskuulo een bilow ila dhamaad ah een meel jeelaya waxay boostayaasha ay jeelayaasha ay ka horeysa ka dambaysa een waxay ka soo horjeedaa wadada boosta ama Ennis Park marta waxay noqon doontaa meel salonis ah and child care and dukaamo discount stores ah electronic stores ah waxyaabo aad iyo aad u badan ayaa laga sameyn doonaa meeshan marka cid alaale cidii ay ka hayso een hami si hami een ganacsi waxay kala soo xiri kartaa ama ay kala soo xiri doontaa cid ay khusayso iyo marka ay dhamaato hawshan oo ay si tuugo soo abuuf gareeyaan ayaan war telefoonka warqada ku qoran ayaan ama shaashada ka muuqda ayaan idin ku siin doonaa ee nambarka laga soo xiriirayo een waad u jeedaan waa building aad u ka weyn hadda wadada Ennis Park ayaan Ennis ayaan marayna waa ka qaybti weynayd ee Value City looran jiray een ilaa xagga gadaal waa idin tusnay waa dhul aad iyo aad u ballaaran waxay noqon doontaa wax business aad u fara badan ayaa laga sameyn doonaa marka hadii een ay ka hayso dani waxaanu rajaynaynaa inaad la soo xiriirto telefoonka ku qoran hoos een Saciid een maxaan ku jiraa waad u jeedaan xaqii hore dhinaci gadaal waad u jeedaan een maxaan ku jiraa hada maxaan ku jiraa waa taa xaqii dambe waad u jeedaan qaybtii dambe gadaashii een dhinac walba waa idin ka tusnay inkan Emirates Mall wuxuu ku yaalaa een 32 Westerfield Road ama all Palestinian department stores baa looran jiray dhinaca kalena wuxuu kaga yaalaa 2200 Innis Road maxaan ku jiraa wadadani waa wadada Westerfield waa 3251 Westerfield Road qaybtan hadda aad u jeedaan waa 3251 Westerfield Road ayaad qaybtan uga jeedaan waa meesha uu ku yaalo buildingku ama all Palestinian looran jiray ama Value City store ka looran jiray ah dhinaca kalena wuxuu kaga yaalaa 2200 Innis Road ayuu kaga yaalaa waa dhinacan xiga eastiga.